Samsam Diriye Suudi oo hore u sheegtay inay gabi ahaanbay iska cashishay xisbiga mucaaradka wadani ayaa mar ay maanta warbaahinta kula hadlaysay magaalada Hargeysa waxa ay sheegtay inay dib ugu soo laabatay xisbigeedii wadani waxayna shaacisay inay ka mid tahay xisbiga mucaaradka wadani Samsam Diriye Suudi oo ka hadlaysa ayaa waxa hadaladeedii ka mid ahaa ayuu yahay Samsam Diriye Suudi maanaysteeduna ay ahayd Samsam wadani maanta waxaan u sheegayaa bulshada reer Soomaaliland maanta waxaan isku yeeray saxaafadii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland runtii waxa aan rabaa waxa isku kaayay dambeystay baahda warbaahinta maalintii aan iska casilay xisbiga wadani 10kii January runtii maanta waxaan arkaysan taariikhda halka ay marayso waxa aan rabaa maanta inaan cadeeyo halkii arinteedu ay maraysay wixii aan ku bedelay iyo halka aan ka bilaabi doono duulimaadyadeeda runtii waad ogeydeenoo dee waan duulayayo meelna weli baalasha kumaan kala bixinin laakiin maanta waad ogeydeenoo waxa jirtay baryahan dambe iska karadeeda magaalada ku dhijisnaayo waxaa lalahaa waxay ku biirtay xisbigii maxaafidka haya kulmiye runtii xisbiga kulmiye waanu is aragnay waan wada hadalay in badan baan hawsha ku wada jirnay waan rajaynayay inaan ku biiro iskii karadeeduna way soo baxeeno waad ogeydeen laakiin waxa weeyaan anigu han siyaasadeed baan leeyahay hankaygi siyaasadeedna aniga mahadcelinayaa madaxda xisbiga kulmiye golaha wasiirada dhammaan marwada madaxweynaha oo si fiican ay martigelisay runtii dhammaan aniga mahadcelinayaa haddana waxaan u arkay hankaygi siyaasadeed inaanu ka dhex muuqan xisbiga maxaafidka ee kulmiye iyo xisbi kala toona runtii xisbiga wadani saadawada ogeydeen tacab badan bay iga galay xoog badan bay iga galay xoolo badan bay iga galay waxa weeyaan nin hadduu geel raaci jiray oo dabeetana geelaasu maxay hayday uun badan ku maqnaan jiray uu safar badan la galay uu geelayn badan celin jiray uu boqol halaad lahaa oo boqolkii halaad marka ay gugi da-ay ay intay si fiican u barwaaqaysteen dabadeetna loo baahan yahay in caanaha laga maalo haddii dee ninkaas uda cadan baan tegayaa berigi hore cadan baa la tegi jiray dee waxa ka fiican isagoo horta caanihii geeliisa maala oo dambarkii geeliisa ku dabaasha runtii maanta waxaan idiin sheegayaa geelaygii aan inta badan raaci jiray ee aan la joogi jiray ee aan meel walba u xirgeeyey runtii in maanta uu dhalaayo qaarkii aan maqasho ugu xarayn lahaa sidii aan u oodi lahaa ayaan falugeeda qabanayaa taasoo ah inaan ku noqday xisbigaygii wadani Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.